wacano wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal meel kastoo aada joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka maanta qaybtan waxaan ku ogaan doonaa xamaas ma waxay ku guulaysatay dagaalkii dhinaca warbaahinta waa maxay guusha kale ee xoogogeyska cabinta ee falastiiniyiinta ay gaareen ciidankii usoo baxay inay maxaabiist soo furtaan oo wax la dilay wax la dhaawacay iyo iyagiiba maxaabiist kale laga dhigay hadalka abuu cubayda uu jeediyey oo gilgilay قلوب الشعب شعب كا إسرائيليين تا يسيدو كلا مدح دو دا كان بنام بحايا وح ما أهان بنام بحو دا اللي هاي قوشا اي حوغا قس كعبين تا فلسطينيين تا يقارين ما ما غشا اديقا سي اما ما عرق تا عدى ما ها قوشا موقالا دا ميداد بدن او لغو سي جيتا قدد من جوردن دان تا قلبيد اي لبنان بنام بحيدا لغو تا غير اي قوشا حوغا قس كعبين تا فلسطينيين تا اسقب سدي ايان دونها waxaa kaloo aan eegi doonaa maxay ciidamada israa-eil ay sameeyeen kadib markii jabkani xooggan uu soo gaaray maxay warbaahintooda isu dabaaliyeen maxayna qubarada dhinaca milatariga ka yidhaahdeen arinta ay xamaas ay sameeyeen ama howlgalka lala yaabay xoogaga iska caabinta ee falastiiniyiinta ay sameeyeen xalay ilaa gelinkii dambe ee shalay wahagaag mar kale isku soo noqod wanaagsan waxaan ku horumaraynaa macluumaadka ku saabsan حماس وين مقاومة دا كأي اي فوليين اي سيدو وين لو هاد الحيو عدايمها عد هولغالك اي اي سيدو كالقوبرد وحيابيه كي رهدين اي ام كوهر مرينا ورباهين تي اسرائيل وحي بلاودين اي اسكاد دبالي سو وحي دا عيسا دافي شالي حالد دا دكاد دا, دا غزة اي معمال سدح بقولي لباتن كمليون لغود لسينا سيدان اي اي يضع ايضو اي او اي تاغنيد مروغاد انتاسي لأي مرايكن كا اسرائيل اي الدولة دا هكالا اي قولكا. أيا حلي سقد الدحى أفيين كجوت ذي القصام أبو عبيدة وح أباهي فرين نحن كلا أبو رتيس راكيشة يعني عيد مدى إسرائيل سدوا كلنا قلوب شعبك شعب إسرائيلين شيء فرين تاسي وح هيد هول قال أي فلين حجج تا قال أو شرقال كي أجوينا أي, أي لا كل عيد مدى جميستها إسرائيل وح للدليل kuwa la dhaawacay iyo kuwa iyaga oo dhaawac ah lagu jiiday godadkii ay xogaga iskacabinta ee falastiiniyiinta ku sugnaayeen ayaa laga dhigay ciidan markii horeba usoo baxay inay maxaabiist ay soo furtaan laakiin markii dambe iyaga ayaaba maxaabiist furtay sidee wax u dhaceen dhinaca iyo xerada jabaaliya xogaga iskacabinta ee falastiiniyiinta ayaa dabin u dhigay ciidamo ka tirsan kuwa israaeil waxay isku dayeen inay gudaha a u galaan god albaabkiisa oo miinaysan yahay xogaga iska cabintana ay ku sugnaayeen markii albaabkii loo miineeyey oo ay isku dayeen inay gudaha u galaan oo si ay usoo daayaan maxaabiis ugu yaraan ay baadigoobayeen ayaa dabinkii waxaa ku guulaysay xogoga iska caabinta ee falastiiniyiinta waa la qarxiyey wax dhintay wax dhaawacmay iyo kuwo gacanta lagu dhigay iyaga oo nool ayay sheekadu isu badashay sheekadan waxay ka dhacday dhinaca waqooyi oo magaalada khasa ah afhayeenka xogaga iska cabinta ee falastiiniyiinta abuu cubaydana

وحو إنو شيغ يا رون إن نحنو جنيسا حل <سؤال> كما دح ذي إن إنو شيغان بين إن إنما ويلي نيسا قرحة كدب مركي إذا مدى إسرائيل <سؤال> قار كودنا نلوشا لغو كونا كوانا إياقو عن عان لجيدي أو لغوتكي لغو جيدي كوانا عيدين تان أفايين كغو تدق إسا دين الغسام وحو شيغ حتى قلب من لتري وآد أبادان إني قعان تاي كوديكهن مقالة قار حل <سؤال> كان كومسو قد بين كرينو محايا لي إسرائيل أو إياقو داوا عان غوتكي لغو markaa shuruucda u degsan ee baraha bulshada ayaa ina saameyneysa markii arrintaas uu ku dhawaaqay afhayeenka guutada ciise diin alqasaam oo cadeymo badan lasoo bandhigay maxaa dhacay waxaa dhacay inay dad badan oo israaiiliyiina banaanbaxyo ay sameeyaan banaanbaxyadaasoo ay ku dalbanayaan madaxda israa-el inay is cisilaan ama y shaqada ay ka tagaan ama inay ogolaadaan wada hadallada maxaabiista lagu soo daynayo shaley waxay xamaas ay soo bandhigeen muuqaal ay ku eedeynayaan wasiirka gaashaandhigga ra-iisul wasaaraha israaeil iyo taliyaha ciidamadaba in ay dayaceen caruurtoodii oo ay u ogolaadeen in lagu dilo gudaha magaalada khaza waxaana muuqaalka ay daba dhigeen sawirada meydad aada u tira badan oo israa'iiliyein ah sidaasi oo kale maalin ka hor waxay xamaas ay soo bandhigeen askari ama sargaal saro oo ciidamada israaeil dhinaca koonfur u qaabiilsanaa oo ay yidhaahdeen desembartii lasoo dhaafo waa uu dhintay تاسي وحي أبورتي بنا بحي كلا أو حيوغان فرين تو حماس واعي داقن غشي أو نتنياهو يمدح ديسي وحي أو غلادين ودا هذا لده إن لغو لابتو فرين تانينا حي لغا لغو سو آديي أيابا كاعو لأي سبادان مركي عيدا مدا إن حماس والغل كاسي إفوليين إسرائيل وحي درببب اللاو داي أرنتي لغو يقاني وأن فهم سنة يا أم لينا يا إن لدوقي يقوبها دادك رأيتك إيدا إلا وقت حادر كان جباليا رفح dhinaca bari eeee magaalada rafax khanyunis iyo bartamaha magaalada ayaa lagu waramaya inay gantaalo ay ku garaacayaan diyaaradaha dagaalka israaeil waxaa taa kasii daran ciidanka loogu talagalay inay dadka toogtaan ayaa la saaray dhammaan dhismayaasha ku yaala xaafadda dhinaca jeniin ee iyaga ay kaga sugan yihiin si ay u bartilmaameysadaan cid kasta oo halkaasi ka dhaqaaqda sababta waxay ka calaysan yihiin wixii gaaray gelinkii dambe ee shalay لكن ضد بدن أي وحي سميان بنا بحي حقن بنا بحي داس اللي قد تاقير يهد الكابو عبيدة أو كتل مامي إن شرقو اللي قد لي حبنا بدن وعيدة مدى إسرائيل كترسن لين عدان تقل بيد بنا بحي يهكا داعي أو قواري دان أدار كيسو ضد كوحي كسو حرين يال ودوين كاي إسو غصو بحين وحانا إي تاقين يهنوان كفر عصن هاي جبك عيدة مدى إسرائيل لكارسي يهي سيدا سي أوكالي دالك جوردن ودوين كي دولد دا سفارة دي كلها هاي جوردن

waxaana u dabaaldegayaan howlgalkii ugu dambeeyey xoogaga iska cabinta ee falastiiniyiinta ay fuliyeen howlgalkaas oo wax dhintay wax dhaawacmay iyo kuwo gacanta lagu dhigayba ay ka dhigeen xoogaga iska cabinta ee falastiiniyiinta ciidamada israaeil dhinaca magaalada ramal la banaanbaxya ayaa ka dhacaya haddaba waxaa la is weydiinayaa marka maxay qubarada milatariga ka yidhaahdeen howlgalka xoogaga iska cabinta ee falastiiniyiinta ay fuliyeen saacdihii lasoo dhaafay هولغال كاس او إلا إيا إمينكا ورباهنتي إسرائيل حتى إسكاد دبالينا سيئني كهدشو ورباهنتي قوبل كان سيوين اي أفلان قينيهان انتا انان ايغن قبرهاد دين عميلة تريغا ان كوهر مرو ابو عبايدة وحا او يري إسرائيل وحي سيوين اي أبون بونيان فاقيدة قبريادة اي وحي للين تددك كاه اي غارسيان لكن مجاهدين تو وحا اي سيوة ديان دروستا اي او ديغيان عيدن كا قوميستاها اي كسوغن فروماها دغالكا

الفلاحي وحا كلو او تاغن يحي هديبا حماس انتان اي صوب بندگين انتا قرصون ايا كبادن او وحاوا صورة غلا خول غلق انتان انو كبادن يحي ما ننكستان اي موقال انو صو دابع دونان خول غلق ان وحا او موجين ايا بو يري قول درد عيدة مدى اسرائيل اي اوود اي سان اولا هين اي كودة غالما ان مغالا دا سيدة وين او غرانين سيدو كلا هول غلق ان وحا او موجين ايا عيدة كو بو يري تياتر كاما فرو محال لغو دا غالما الفلاحي وحكى <تضحك> لو انت سوق در هول قال انو يحي مد اي كشا دونا عيد مدى اسرائيل سيدو كالانا هول قال لدى له اي مالنك صوصو دابا عن حقوق اسكعابنتو وحا او كتل ما مي مد او قدن بين هر سيدي دونا ان عيد مدى اسرائيل دب اصو قلي مغالا دا غزا دونا كلابان دونان ما داما قصارا حقوقن او سو قارا يعيدن كي اسرائيل مالنك استا اديقو محي كولا تاهي وحي انكتا غينا قيبتو سارك ما هسان تاهي لايك سار موقالك lana wadaag saaxiibadaada waad mahadsantahay mar kale kadib markii shil diyaaradeed uu ku dhintay madaxweynihii dowladda iiraan ibraahim ra-iisi wuxuu dadka soo xasuusiyay gaar ahaan dadka reer ciraaq iyo sidoo kale shacabka iiraanba taariikhdiisii xubinnimada guddigii geerida iyo wixii uu ku sameeyey maxaabiistii reer ciraaq marka lagu daro khilaafka soo cusboonaaday ee ku saabsan suuragalnimada so uu ku noqon karayay ninka ugu sarreeya dhinaca diinta marka laga hadlayo dalka iiraan taasoo sababtay sida dad badan ay aaminsan yihiin shilkii diyaaradeed e uu ku geeriyooday madaxweynihii dowlada iiraan ibraahim ra-isi haddaba maxay yihiin markaatiyada iyo yi qisooyinka lagaa qariyay ee ku saabsan madaxweynihii dowladda iiraan ibraahim ra-iisi markaatiyaal iyo falanqeyaal udhashay dalka iiraan ayaa shaaca ka qaaday qaar ka mid a taariikhdii ibraahim ra-isi iyo xaqiiqooyinka qarsoon aan ku hormarno guddiga geerida iyo dariiqa dheeree ibraahim ra-iisi uu usoo maray inuu noqdo madaxweynaha dowladda iiraan markii raizi uu talada dalkaas la wareegay kunk oo uu ku guuleystay doorasho sahlan waxaa la sheegaa in doorashadiisa dhamaanba uu ku guulaysta waxaana xilligaasi dib usoo cusboonaaday dooda ku saabsan xubinnimadiisa iyo xiriirkii ulalahaa guddigii geerida sanadki oibrahim raisi waxa uu ka jawaabay eedeymaha kusaabsan xubinimada guddigaasi xilligii uu noolaa waxaana xilligaas uu yihi haddii garsoore ama xeer ilaaliya uu difaaco ammaanka dadka waa in la ammaanaa وحن انتا سو قدر دمان شاقدي آن قبتاي آن حلقة هايي وحن حد جير حوغ كساري جيرد دفاع حقوق دا أذنها. ما انتا مدحوينها انجوغنا وحن دريم يا انا كو انا دفاع حقوق دا أذنها. هذا الكا سوحو حلقي او نولا مدحوينه دولة ابراهيم رئيسي دكتور رحيب صالح عدالة دا يحقوق دا آدنها اي لغو مقعابو الرفايدين او فدقو جنيفا kadib markii wareysi uu siiyey warbaahinta in ibraahim ra-iisi uu kamid ahaa shaqhsiyaadka saameynta kuleh nidaamka garsoorka ee dowladda iiraan waxaana magaciisa lala xiriirinayaa guddiga geerida oo lagu sameeyey amarkii hogaamiyihii sare ee dowladda iiraan khumeyni sanadkii kun sagaal boqol sideetan iyo sideedii kumanaan maxaabiis a oo mucaarad ah ayaa la toogtay xilligaas waxaana wararka qaar ay sheegayaan in la toogtay ilaa iyo sideed kun oo maxaabiisa waxaa intaasuu ku daray guddiyadan <government> inay mas-uul ay ka ahaayeen maxkamadeynta degdega iyo soo saarida xukuno dil ah oo ka dhana kumanaan maxaabiist siyaasadeed ah iyadao oo la fulinayo amarka hogaamiyihii ugu sarreeya dowladda iiraan ee khumeyni inta badanna maxaabiista la toogtay waxay kasoo jeedeen gobolka carabta ee la haysto ee lagu magacaabo ahvaas xasuuqii weynaa ibraahim ra-isi lagu eedeeyay inuu kormeeray wax uu ahaa midkii dhacay sideetan iyo sideedii ama xasuuqii weynaa ee iiraan حسوقي محبيسة سياسة أما حسوقي جيدك حرية دا وحانا أقول مهم سن حسوقي حبسيقة أو آن لون حريسا أو داي وايل هواين إيا عرور تن بيقو دنا وحو أها كليا معارا نمادو صالح وحو شيقة إن قد ديگا جيريدة إي رئيزي مدحدة أو كا أها سيقر سودي أه إنه أتوغانا ينكو منان كاميدا معاراتك سياسة دا إيا كوحرنا حبسيا دا كلا أه أو كيا لاميل ودو مقالة دا تهران وعاسمة دا إيرانا إسوغ هدالكي سيوة توحو يري إلا ما mas-uuliyiinta iiraan waxay weli si nidaamsan ay u qarinayaan duruufaha ku xeeran masiirka dhibanayaasha kuwaas oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo soddon kun oo iiraaniyin dhab ah taas oo hooyooyin badan u xirtay asaay caruur badanna agoon ka dhigtay qoysas badanna gebi ahaanba la dhagaroobay xasuuqan cilmi baare iyo qabiir u dhasha dalka iiraan oo wejdaan cabdiraxmaan al ahsaawi lagu magacaabo dhankiisa waraysi uu siiyey warbaahinta wuxuu ku yirhi إبراهيم رئيسي تاريخ دي سدن بما يسمى بلابن سديتن يسديتين لما أنتوا تحبنا أنا هذا أيه بلابن مركا إني هرلان كده بجيري دي كتومد إن إبراهيم رئيسي ما دام انت أونولا يكبقنا يوم حيلا سو جرت اهل دودا أو كل سو جودة هذا كايران هذا بقى واحد السويدين يا محي هاي دل دلادي عراقي أنت إبراهيم رئيسي سدوا كل واحد لجو إيدي إنه صوص عريح كنا كنا محابيس كترسن عيد ما دي عراق kuwaas oo qaarkood sida markhaatiyaashu ay e sheegeen iyaga oo nool laga soo tuuray diyaarado markhaatigan oo lagu magacaabo raxiib saalax waxauu ka mid ahaa markhaatiyaashii goobjoog u ahaa dhacdadan waxaana uu leeyahay ibraahim ra-iisi waxu xubin ka ahaa guddigii kormeere xukunkii dilka ahaa ee kumanaan maxaabiist siyaasadeed oo lagu eedeeyay inay la shaqeynayeen ciraaq intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee kaliijka dagaalkan oo ciraaq iyo iiraan dhex maray warbixin ay e soo saartay laba kun laba iyo labaatan hay-adda xuquuqda aadanaha waxay ku sheegtay inay diiwaan gelisay cadaymo adag oo muujinaya in xukunada dilka ay kor ay u kaceen xilligaas waxaana xukunnadaasi ku jiray dad lagu eedeeyay inay gacansaar la lahaayeen ciraaq intii u socday dagaalkii ciraaq iyo iiraan u dhexeeyey markhaati ay bixiyeen saraakiishii duuliyaashan waxay ku sheegeen in ra-iisi uu amray in askarta iyo duuliyaasha la qabtay laga soo tuuro diyaaradaha kumaatiga u kaca waana sheeke kale oo aada u xanuun badan oo iminka banaanka la keenay ####محل كوكورنيل هايد لايك صار موقال كلا وداك صاحب هذا دا قايب تو تدا دا كوري باد بعد معا صانتا